asalamu alaykum warmatui wbrktwadayal meel kasta oo dunida nagala socotaan waamaalnimo talaada bisha marjna waa shan sanadda labada kun iyo afar laaatanka qodobadaad barnaamijkeena ad ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo diiday dalab uga imaaday dhanka madaxweynaha kenya william ruto oo ku aadan guud ahaan khilaaf kala dhexeeya raisaaraha waddanka ethobiya abiy axmed haddaba muxuu yahay dalabkan cusub ee uu guud ahaanba xilligan garowdeynka ka yahay madaxweynaha kenya william ruto iyo weliba warar kala duwan oo kasoo baxaya gudaha waddankaasi etobiya oo ay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo katirsan ciidamada etoobiya y isku dhiibeen kooxda fano ee haatan la dagaalameysa taasi oo la tilmaamay in kooxda fano ay qarka u saaran tahay inay qabsato guud ahaan magaalooyinkii waaweyna ee dalkaasi etoobiya caasimaduna ay ku jirto soomaalida ayaa la sheegay inay haatan dagaal adag guud ahaanba ay rabaan inay la galaan kooxdaasi fano iyo waliba kooxahaasi <muchas> dhanka axmaarada si aanay u qabsanin magaaladaasi caasimada eeadis aobay sidoo kale si aanay xukunka uga tuurin awasaara waddanka etoobiya abiy axmed haddaba soomaalida door nooco ayay ka qaadan doontaa arrintaasi iyo weliba waxaan iegi doonaa xilligan sababta ay soomaalida u diidan tahay inay qabsadaan kooxdasi fano xukunka wadankaasi ethoobiya oo la sheegay in guud ahaanba soomaalida markaasi ay dhibaato weyni la kulmi doonto iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta khaatumo oo somalilan fariin usoo diray wxan dhigi doonaa farintaasi haatan ku socota somalilan ee ay soo direen mas-uuliyiinta iyo weliba raga markaasi hal doorka waa khatumo iyo waxa iska bedelay guud ahaan go-aankooda ayaan soo qaadan doonasomalilan ayaa dib ay ugu soo laabanayaan mise howlo kale ay rabaan in lagala hadlo wararkii ugudombyy nagaso gaahay magaada laascaanood ayaan sidoo kale soo qaadan doona waliba gobolkaasi soolba qodobadaas iyo qoobo o faafaasanad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibeal soo dhowaada aan ku bilownay waxaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyeyna soo baxay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu diiday mar kale qorshe uu usoo bandhigay madaxweynaha waddanka kenya william ruto qorshahan ayaa ahaa in guud ahaanba la wada hadalsiiyo rerwasaaraha waddankaasi ethoobiya abiy axmed madaxweynaha kenya william ruto oo toddobaadkan dalkiisa ku martigeliyay shirka golaha deegaanka ee qaramada midoobey ayaa wada dadaalo la isugu soo dhoweynayo soomaaliya iyo ithoobiya madaxdii ka qeyb gashay shirka ka dhacay nairobi ayaa waxaa kamid ahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo weliba erawysaaraha ethoobiya abiy axmed oo xiisad colaadeed ay guud ahaan kala dhexayso taasi oo ka dhalatay heshiiskii safgaradka ay wadagaarheen somalilan iyo ethoobiya haatan waxaa la tilmaamay in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu markaasi ku gacanseyday dalab la tilmaamay in intii uu kusugnaa nairobiba uu usoo bandhigay madaxweynaha kenya william ruto oo markii ugu horeysay eeay kulmeenba uu la wadaagay in uu abiy axmed doonaya inuu la kulmo ayna iyaguna ka shaqeynayaan sidii labada dhinac ay u kulmi lahaayeen loona dhammeeyo khilaafka intaan laga tegin magaalada nairobi balse arrintaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar kale ayaa la tilmaamay inuu ku gacanseydhay oo uu ka diiday guud ahaanba madaxweynaha kenya william ruto kadib waxaa la tilmaamay in madaxweynaha wadanka turkiga uu ku martiqaaday wadankaasi turkiga isla markaana haatan waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha wadanka turkiga rajab dayb erdogan uu doonayo in labada dhinac u isugu keeno dalkaasi turkiga oo abiy axmed na casuumo xasan she maxamuuda u markaas casuumo halkaasina marka lagu dhameeyo khilaafka hadaba maxay noqon doonta markaa guud ahaan ama noqon doona heshiiska somalilan iyo etopia dhexmaray ee is-afgaradka haata la doonay in loo rogo mid markaasi rasmi a warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in abiy axmed uu rabo oo keliya inuu la kulmo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud si markaasi wadahadal dheer loo furo oo wakhti qaadanaya balse marnabo ba ma doonayo erwsaaraa waddankaasi ethoobiya inuu ka laabto heshiiskii uu la gaaday somalilan waxauu rabaa madaxweyne xasan she maxamuud inuu kala hadlo heshiiskaas sidii u u hirgeli lahaa dowladda soomaaliya iyo ethoobiyana ay uheshiin lahaayeen oo halkaasi hawsha loo marin lahaa wixii hore dhacay ee markaasi inuusoo ogeysinina uu markaa ka raalli geliyobalseab kuma jiro qorshihiisa inuu ka laabto heshiiska nisaf garadka ee somalilan uu la gaaday haddii uu ka noqon lahaa guud ahaan ama uu qorshihiisa ahaan lahaana goor horba halkaa la islama soo gaahi lahayn oo abiy axmed intuu ka laabto ayuu markaas madaxweyne cabdi shekh maxamuudna la kurmi lahaa balse waxa uu rabaa inuu guud ahaan hal dhagax laba shimbirood ku wada dilo oo labada dhinacba uu isku haysto waxaana abiy axmed uu rabaa inu adduunka ka dhaadhiciyo inuu yahay nin nabadoona oo isagu aan colaad iyo dhibaato midna aan xilligan doonaynin balse rababa in waddamada geeska afrika oo dhan ay midoobaan oo hal wadan la isku wada noqdo oo markaasi isaga uu noqdo hogaamiyaha dhammaan waddamada geeska afrika waa sido markaasi abiy axmed uu markaasi ku fikirayo balse waxa uu tilmaamay in xilligan ethoobiya ay u baahan tahay bad arrintaasina ay tahay mid aanan cidnina gargortan lagala gelinin uuna rababa in waddamada kenya soomaaliya iyo weliba somalilan iyo jabuutiba u markaasi si siman uu ula wadaago badahooda uuna markaasi rabo in wadamadaasi oo dhan hal waddan laga soo qaado waxa uu rabay inuu eritriana ku darsado balse asiyaasaf worki ayaa siyaasaddaas isagu fahmay oo isaguna ah nin markaasi kale oo damac weyn uu ku jiro balse abiy axmed waxa u muuqda in damaciisu uuyahay mid markaasi uu ku riyoonayo oou rabo inuu run u bedelo goor hore ayunasii sheege abiy amed watilmaamay in ay hoyadii ugu riyootayisagoo markaas boor a balse uusan ogeyn halka maraas boqortooyadiisu ay saldhiganayso ama dhulka ay xukumi doonto waaan la arkaya in abiy axmed riyadaasiuurabo inuu run ka dhigo oo uu u bedelo mid markaasi run ah isusoo duba hada mdaxweyn xasan shekh maxamuud arintaas isaguna waxa uu rabaa inuu markaasi ka hortago oo la taliyaal fiican ayuu helay waxaana uu doonayaa in shabaka ama khidada uu dejinayo abiy axmed inaanu ku dhicin oo uu markaasi iska ilaaliyo haddii ay ishor fadhiistaan abiy axmed iyo xasan sheekh maxamuud arrinku waxauu ogaya xasan sheekh maxamuud in markaasi laa shaka in laga dhammaynayo oo aysan gorgortan badani sii wadageli karin abiy axmed iyo weliba xasan sheekh maxamuud abiy axmed waa nin bala ku qaba dhanka gorgortanka iyo weliba in markaasi dadka laga dhaadhiciyo fikradaha iyo waxaa markaasi isagu uu doonayo waana sababta uu isaga ilaalinaya xasan sheekh maxamuud inuuna ku dhicin guud ahaanba dabinkaasi uu abiy axmed xilligan la doondoonayo waa tahay haddii aan dhinac kale eegno gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood xilligan waxay ku jirtaa godoon aad u adag waxaana somalilan ay qaaday tallaabooyin ay rabtay inay ku go-doomiso magaaladaasi las caanood oo waddadu waxay ka xidan tahay magaalada og haddaba qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolkaasi sool gaar ahaan magaalada laascanood ayaa afka furtay waa markaas somaliland ka codsaday inay waddadaasi furaan oo ay howlaha caadi ku soo celiyaan ana kamid a ganacsatada arrintan ka hadlay maxamed jabuutaawi oo gudahaan ah ganacsadaha ugu weyn ee xilligan gobolkaasi sool waxaana uu ka codsaday somalilan in markaasi xihiirka aysan wada goynin oo markaasi ay ka qaadaan cunaqabataynta gobolkaasi sool haddaba dad badan aya is weydiinaya in xilligan guud ahaan somalilan ay qaaday tallaabo markaasi laga yaabo inay ka saaciido in guud ahaanba ay dib uga soo noqdaan somalilan waxaana haatan la tilmaamay in xitaa laga yaabo in la ogolaado wadahadal ay wada galaan somalilan iyo khaatuma magaaalsanood um, maamula ka iigansaiyaoo akaas kusugan yihiinmaxaabist fara badan iyo welibagud aaan dad maraamxaa og h magalasscanood ayaa dad badan waisweydiinayaan xaalada markaasi ay ku sugan yihiin dadka magaaldaslasanood maxaabiis ahaanta ugu xudan balse xogaa hen watimaama indadkaas xiigan ay xaaladoodu degntaayiamaraay gacanta ku hayso aada crc si, oo -si, markaasiyadu xilligan daryeelkooda gacanta ku haysa sidoo kale dowladda federaalk yee soomaaliya <laughs> la <laughs> sheegay inay sidoo kale qeyba ka qaadanayso oo ay rabto in maxaabiistaasi iyo weliba howlahooda iyo waxyaabaha kala duwan ee markaasi ku baxaya in dowladda soomaaliya ay bixiso ama ay qeyb ka noqoto guud ahaanba kharashaadkaasi ku baxaya waxaana la tilmaamay in arintan ay dabada ka riixayaan ama ay guud ahaanba qayb ka qaadaneen xildhibaanada kasoo jeeda somalilan ee iyagu xilligan ka midka ah dowladda federaalk ee soomaaliya oo markaasi u ololeynaya sidii maxaabiistaasi intay laas caanood ku sugan yihiinna ay guud ahaan badqabkooda looga warhayn lahaa haddii ay noqotana in laga wada hadlo in maxaabiistaasi loosoo wareejiyo dhanka magaalada muqdisho balse waxay u muuqdaan xilligan guudahaan maamulka haatan laga asaasaya magaaladaas lasacanood in ay doonayaan in shuruud adag ay ku xidaan ladafr somalia shuruddaasna haatan waaab kladu a kasoobaxaya wwararkqar tilmaamayaan ina rabaan in loo aqoonsado guud ahaan maamul buuxa kahor intaa lo aqoona maamul buu wareejin doonin maxaabiistaas oa hakaas <muchas> rabaan in srdaas ay gudaaxiaa